بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ما نكسن دعوة ديال كل سوء دواء دبك هذا دبك هذا الوحن كقال لي دونا غيب كان ندير بقدره سيدا عن برنامج كي هو رأي حقي حقي دي كسوء قد بني ما أنت مجرد مقدوشة فردي برلمان كوحا خطبت كور تشيدي سي قد دوميها قد ديها دورشو ينكا دلك سوماليا مضان مرو حليمو اسماعيل حليمو يري حليمه يري او ان مدة لسوي خطبة اي كتشيدين دونتا بارلمانكا ما انتا اي سورة شاينا خطبة دي كور تشيدي سو قراها شعبكا اي بارلمانكا جمهورية دا فدرالكا سوماليا فردي ما انتا اي كور تشيدي سي وحيا ببادن ايينا كهذا شي قدوميو waxa ugu muhiimsana arrimaha doorashooyinka ee ay baarlamaanka horkeentay waxa ay sheegtay in aysan ku filayn waqtiga doorashooyinka ay ku qaban karaan ka gudi ahaan isla markaasina aysan macquul ahayn in xilligeedii doorashada ay ku qabtaan sidaas daraadeed ay u baahan yihiin waqti dheeraada waxayna codsatay in muddo 13 bilood oo sanad iyo hal bil oo ka bilaabanaysa bisha July ee inuu soo foodle la siiyo gudiga inay doorashadaas ku qabtaan muddadaasi 13 bilood waxay ku eegtahay bisha August ee sanadka soo socda ee 2022 waxaan eegi doonaa bal khudbadaasi iyo maaragtay hadalkaas ka soo yeeray gudoomiyaha gudiga iyo saameynta uu yeelan karo sidoo kale waxaan eegi doonaa inkasta oo ay tahay haatan wixii ka dambeeyay arrin baarlamaanka u taala golaha shacabka haday soo ansixiyaan laakiin aan golihii aqalka sare loo gudbinin sharci ma noqonayaa sharcigaasi lagu hawlgalo gudiga doorashooyinkuna sidaasi ay muddo kordhin ku helaan iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuba oo doorashadii muddada sanadka ay dib u soo dhacdo sida aad ogtihiin aqalka sare ee baarlamaanka gaar ahaan gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdicaash Cabdullaahi iyo xukuumadda madaxweyne maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre intii hadda muddo ahaydba khilaafaad xoogan oo waliba soo shaac baxay ayaa ka dhaxeeyay taas oo xitaa sababtay in gudoomiye Cabdicaash uu ka maqnaa maalintii xurriyadda ee 26ka June xafladii loogu qabtay magaalada Muqdisho iyo waliba sidoo kale xarig ka jarkii goobaha taariikhiga sida wasaaradda warfaafinta iyo madxafka qaranka iyo tiyaatarkii iyo waxyaabihii maaragtay isagoo waliba hore u soo noqday gudoomiyaha tiyaatarka qaranka hore u soo noqday haddana khilaafka dartii ayuu uga maqnaa sida la sheegayo kulamadaas waxaan marka bal eegi doonaa jaamacow marka hore soo dhawow marka labaad xalimo yari maanta waa khudbadaysay baarlamaankii khudbad dheer bay ka horjeedisay maxay sheegtay waxaa ugu muhiimsanaa inay tidhi naguma fila doorashadii xilligaana ku qaban lahayn waqti ma haysano sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay 13 bilood oo ka bilaabanaysa bisha July inagu soo fudl sidaad aragtaa waxaa lahay horta miyadoo iyadoo ah horena waxay u dhihi jirtay hore waxay u dhihi jirtay annaga waa isku filanna xilligeedii baan doorashada qabanaynaa ha horta niyo marka la fiiriyo xalimo ismaaciil xalimo yari hadalkeeda dee war la sii og yahay yuu ahaa waxaad ogtahay ma kuu sheegaa see loo ogaa waxaa loo ogaa waxa ay meesha la imaanayso qof aan sii ogeyn November yuu ku eg yahay baarlamaanka Soomaaliya November meeqa bilood baa inaga xigta waxay inaga xigtaa July iyo August iyo September October ha iyo afar bilood baa inaga xigta horey waxay u dhihi jirtay oo mar walba la taagnaan jirtay inay doorashada xilligeeda ku qabanayaan oo weliba doorasho qof iyo cod a qabanayaan marka doorasho qof iyo cod a marka la gelayo ee dal uu gelayana waxa ay u baahan tahay waynu wada ognahay marka laga yimaado waxyaabaha kale oo dhan waxaa muhiim ah dadka codaynaya in la diiwaan geliyo oo ay yihiin dad diiwaan gashan oo meel walba oo santuuq la dhigayo dadka ka codaynaya ay yihiin dad la og yahay loo sii diiwaan geliyey oo kaararkii codbixinta haysta oo qof walba buuggiisa meesha lasoo dhigo markii buugga meesha lasoo dhigo inta qof ee codaynaysa mid walba markuu soo istaago magaciisa laga dhexelayo waa waxyaalaha maaragtay muhiimka ah marka laga yimaado waxyaalaha kale oo dhan waxaa muhiima horta dadka codaynaya ama codbixiyayaasha in la diiwaan geliyo hal meelaho laga diiwaan geliyey ma jirto ilaa hadda ilaa iyo hadda xalimo yari haddana waxay noo sheegi jirtay doorashada inay xilligeeda ku qabanayaan marka doorashada ay maanta leedahay dibha loo dhigay iyo t ay dhihi jirtay waan qabanaynaa ma kala garanaya ma isku doorashaa mise waa laba kala doorashodoorasho dad waalan bay marka wax u sheegaysa miyaha waqtigii waa soo koobmay leeg soomaada garan ti markaaba lix bilood baa laga joogaa afar bilood ka hor bay waxay la taagneyd doorasho qof iyo codahan dalka ka qabanaynaa
waxaa la rabaa inay yihiin shaqaale u tababaran oo loo carbiyay oo shaqadan aqoon u leh way soo agar nin buug iyo qalin loo dhiibay sida maartay xildhibaanada oo kale ma noqonayo een waxa loo baahan yahay tirakoob in la sameeyo way intee lagu tirakoobi karaa marka 18 gobol ee dalka Soomaaliya intee laga tirakoobi karaa intee lagu tirakoobi karaa 18 gobol hadii la yiraahdo hal tirakoobo waxay qaadanaysaa ugu yaraan hal sano ila tirakoobo suuragalna maba aha oo dawladdu iyo gudigani meel ayna tagi karin ba jira oo kala bar dalka ma tagi karaan marka doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa oo 13 bilood baan rabnaa in loogu daro waxay la mid tahay doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa oo xilligeedii baan ku qabanaynaa ay 4 bilood ka hor inoo sheegaysay marka doorasho qof iyo cod ah kama suuroobayso Soomaaliya waqti haadirkan hadii aan maaragtay layswaalaynin hadii layswaalayana dee maantaaba la qaban karaa doorasho qof iyo coda oo meel walba lagu qaban karaa laakiin marka xaqiiqda laga hadlo ee si dhab ah maaragtay loo wajaho waaqica dhabta ah ee Soomaaliya ka jira iyo marxaladaha qallafsan ee dalku uu ku sugan yahay iyo sida aan amniga loo sugeynin sida dhaqaale badan loogu baahan yahay sida loogu baahan yahay xirfadlayaal shaqadan gudan kara markaad fiiriso Soomaaliya hal sano lagagama qaban karo doorasho qof iyo cod ah marka hadalka xaliima yaray waxa uu la mid yahay hadalkii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo khudbadii uu jeediyay 20kii February ee uu ku sheegay in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso waqtigeeda in ay ku qabanayaan waa unkii oo kale oo la yiri 13 bilood hana loogu daro 3 sano xitaa hadii loogu daro kuma qaban karaan marka waaqica dhabta ah la fiiriyo waxana waa xaqiiqda meesha taala waxana waa wax af laga yiri iyo laablakac iyo maaragtay kusii jeedi maya xataa in sida la jecel yahay ma aha sidee la jecel yahay waa la og yahay xaqiiqdu waxay tahay qofka jacaylkiisa hadii laada doorashaba lama qabtayn mogta nool waa gudigan wa iska joogi lahayn madaxweynuhu iska joogi lahay wasiiradan wa iska joogi lahayn xildhibaanadan wa iska joogi lahayn nool meesha joogi lahaa doorashaba lama raadiyen laakiin doorasha la qabanayaa oo xilligaas aan lagu qabanayaa ee sidaa ha naloo yeelo waxa weeyaan waa un iska maaragtay waa hadal malagii galay wey hadal malagii galay oo iga dhex ah hadday baarlamaanku ansixiyaan ka waran marka taas baarlamaanka ilaa hadalka hadda baarlamaanku waa iska suuragal inay ansixiyaan laakiin xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee Soomaaliya yalla wuxuu yahay waqti xaadirkan muddo hal sano ah doorasho rasmiya oo toosa oo qof iyo cod ah inaysan dalka Soomaaliya muddo sanada kaga dhici karin sababtoo ah deegaanba badan bay al-shabaab haystaa khilaaf siyaasiyaha jira Soomaaliland baa maqan dastuurka lagu saleynayo doorashada soo kalka hore horta in la ansixiyo maaha dastuurkii baa qabya ah doorashadan waa inay noqoto doorasho dastuurka dalka ku saleysan dastuurkii oo qabya ah oo aan dhammaystirayn oo aan cod loo qaadin oo maanta aan xalaal ahayn ee ku meel gaadha markii la dhaho doorasho qof iyo codaha lagu qabto haddana hadhowba waxa la dhihi miyaa hal ansixiyo dastuurka markii doorashadii dhacdo marka waxa weeye khayaaliga ma aragtay siyaasiga ah hadda go'aankii ama codsigii wuxuu la yaalaa baarlamaanka baarlamaanku hadday biri ay yiraahdaan waanu ansixinay in guddiga doorashooyinka iyo xukuumadda la siiyo muddo 13 bilood oo July ka bilaabanaysa maxaa ka dhalan kara go'aankaasi baarlamaanka sharciisa ma noqon karaan iyadoo weliba aan ognahay guddigii sare aan idhaahdo baarlamaanka aqalkii sare iyo xukuumadda inaysan isku fiicnan iyo madaxweynihii oo ay kala faagan yihiin macquul la ay tahay inuusan aqalka sare una sharcigaas marinin la marinin in aqalkii hoose ama golihii shacabku markay soo ansixiyaan sidaasi sharci lagaga dhigto kadibna lagu howlgalo way fududdahay in horta baarlamaanku ansixiyo oo dee baarlamaanka meesha jooga iyaga naftirkooda ma ogtahay yaa kolkii horena waa la keenay oo si aan sharci ahayn iyo hanaan qaab daran baa lagu keenay haddana wax kasta oo ay maslaxadooda u arkaan inay mariyaan waxa macna kuma fadhido laakiin xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah waxa weeyaan
dalku in uu u baahan yahay horta doorashada dhacaysa in laga heshiiyo oo siyaasadda laga heshiiyo amniga guud ahaan dalka in gacanta lagu dhigo khilaafaadka kala duwan ee jira iyagana in meesha laga saaro baarlamaanka marka way ansixinayaan markay baarlamaanku ansixiyaan hadhow hadana waxa soo bixi doorasho qof iyo cod lama qaban kare doorasho kale oo ku dhisan saami qaybsigii iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ay go'aan ka gaarayaan in haddana maaragtay dib loogu noqdo oo duruufta qasbi doonta soo garan baarlamaankanina sharcina kuma shaqeeyaan iyaguna maxaan ku idhaahdaayto ma aha baarlamaan ilaalinaya dastuurka iyo nidaamka dalka u yaala danahooda ayay fiirsanayaan xaqiiqda marka ma wajahayaan waxay wajahayaan oo keliya 13 bilood soomayna dhihin haa 13 bilood muddo harsan iyo barab madaxweyne farmaajo ha loogu daro iyo hay-adaha dowladda ayay dhihi doonaan soo garan oo 13 bilood ee xaliima yaray waxay ku darsan iyaguna markay ugu yaraadaan 6 bilood kale ku darsani hal sano iyo badh soo garan mushaarkooda iska sii qaadan waxoodana way sii walaaqan waay aakhirka haddana markii la gaaro ay hawshii waqtigii uu ciriiri noqdo duruuftu waxay kalifi in doorasho kale oo dadban la qabto sababtoo ah dalkani umaba yaalaba qaab doorasho qof iyo cod ay kaga dhici karto doorashada dadban marka matu lagu jilayo maxaan ku idhaahdaa ayto hanaankii qof iyo codka ma waxay noqon doontaa mid ay odayaasha ay codayaan oo sidii tii hore oo kale la yidhaahdo oday walba meel walba ha soo saarato xildhibaankeeda kadibna xildhibaanadu baa ayaan hadda wartaan madaxweynaha halka ay tegi doonto ma halkaasay noqonay mise waxay noqonay kooxadadaho inta la isku soo aruuriyey oo meel la isugu geeyey la yidhaahdo halkaa ka codeeya doorasho qof iyo cod dalkan kama dhici karto baa dastuurkan ogolaanaynin duruufta dalka uu ku jiraan ogolaanaynin xaqiiqda iyo waaqica dhabta ahaan ogolaanaynin khilaafka siyaasiga ahee jiraan ogolaanaynin dhaqaalaha dalkan ogolaanaynin hay-adaha amnigan ogolaan karin duruuftooda waxa weeyaan xaqiiqdu markay tahay dalkan wuxuu u baahan yahay in laysla wajaho xaqiiqada in laisla garto meeshan waxa yaala iyo waxa loo baahan yahay see lagaga gudbi karaa caqabadda laakiin waxaa la rabaa in mashruuc lagaga dhigo dadka maaragtay doorasho qof iyo cod a dhacaysa haddana hadhow la yidhaahdo ma dhici karto oo suuragal maaha say shalay noolahayd xalimiyare xilligeedaan ku qabanaynaa iyo markii la gaaro 2021 waxay u dhihi haddana ma qaban karno doorasho qof iyo coda taas way caddahayada baarlamaankana inay sii joogaan baa muhiim u ah laakiin dalku wuxuu u baahan yahay oo biyo kama dhibcaan ah in la qabto doorasho dadban oo loo qabanayo hanaan la isku waafaqsan yahay oo ay heshiis ku yihiin dadkan loogu yeedhay saamilyada siyaasadeed iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah xaqiiqdu waa middaa weyn waaye maxaa laga filan karaa marka asxaabtii siyaasadda maamul goboleedyadii iyo aqalkii sareba horta way taas way caddahay welina si rasmiya ugamayna hadlin intooda badan laakiin waxaa xaqiiq ah inaysan aqbalaynin arrintanu waa arrin xukuumadda hadda jirta unbay u danaynaysaa codka ay ku hadashay xaliima yare waa codkii maxaa cabdullaahi farmaajo wax ka duwan ma wax ka duwan kumayna hadlin doorasho qof iyo cod waa un 13 bilood hana loogu daro intaa isagu muuna dhihin moogta iyadaa u tidhi laakiin xaqiiqdu waxay tahay codka ay ku hadashay xaliima yare iyo khudbadda ay jeedisay waxa weeyaan waa codkii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadalladii iyo waxyaalihii ay sheegtay waxaa kamid ahaa duruufaha ay ku dalbanayso in dib loogu dhigo doorashada inay ka mid yihiin diiwaangelinta codbixiyayaasha inaysan loo suuroobin waagi horena maxayna dhihi jirtay maxaan ku idhahdaa to waxaan tirakoobka ku qaadnay iyo diiwaangelinta waxaan ku hirgelinaynaa aaladda satelliteka casriga ahoo meelaha al-shabaab iyo ay ka arrimiyaan maamul goboleedyada ee aanaa tegi karin tiradoodii waaban haynaaba oo dadka ka codaynayana waan haynaa oo maxaan ku idhahdaa to waa diyaar oo looma baahna tirakoobkii iyo codayayaashiiba waa la hayaa meelihii santuuqda la dhigi lahaa unbaa yaa naga dhiman soo aan garan oo satelitekan ku tira koobnay dadka oo meel walba waxay u baahan tahay iyo inta qof ee ka codayn karta waa noo qoran yihiin haa tirakoob satelitehan qaadna bay taagnay waxa uga baxay soo aan garan marka waxa weeye ma waa khayaaliga laysu sheegahayo waxa khayaali baa xaqiiq laysuma sheegahayo moogta khayaaliga laysu sheegahayo yaa ah oo dadka soomaalida ahaa waxaa laga aaminsan yahay dad aan wax fahmaynin
oo kalba wixii loo sheego iska qaadanaya ha marka shalayna iyada aan ugu lahayd maxaan ku leedahay doorashadu way dhacaysaa tira koobkiina waan sameeyney oo aalada satellite-kan ku qaadnay ee dhamaan gobolada dalkana way ka dhacaysaa meelaha kooban ee ay al-shabaab haystaan iyo waliba Soomaaliland waxa weeyaan duruufo gaar ah yaa loo tixgelinaya oo waxa lagu qabanaya kalba meeshii la isku waafaqo waxa soo dhan waxba kama jiraan waxan hadda ay sheegteen waxba kama jiraan soo galan waxa xaqiiq ah saamilada siyaasadda dhammaan axsaabta mucaaradka in aanay warkan aqbalaynin haddii marka nabad iyadoo isla tartamayso waa gooni xilli dalka soomaaliya iyo dadkiisana xoog lagu haysto oo lagu maamulo rabitaan shaqsina meesha lama joogo oo hadda taasi meesha maba taallaba marka waxay u noqoni in laga baxo sanada waaliyaad waay haddii marka ay ansixiyaan wixiina ay hadda sharci ka dhigtaan qoladani asxaabtii iyo maamul goboleedyadii diidan xaggee loo dhaqaaqaya kuwan horta baarlamaanku inay iyagu ansixistaan waxba kuma aha aye laakiin waxaa muhiim ah maxaa shaqaynayo sida hadda dabada laysagu dhigan yahay laysaga laalaado unbaa laysaga laalaaday asxaabta mucaaradka ah iyo saamilada siyaasadda iyo maamul goboleedyadu ma aqbalayaan soo garan sababta waxaan dastuur ma waafaqsana waa rabitaan koox kamida siyaasiyiinta iyo maxaan ku dhahaa danayayaasha arrimaha soomaalida oo doonaya inay iyagu si ay rabaan ay wax oogu dhacaan dee sida aan rabaa waxa iigu dhacaan haddaad dhahdana kaa yeeli mahayaa meesha taalla may garata marka waxaa muhiim ah dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumaddu intay yimaadaan inay si cad u codsadaan in muddo kordhin loo sameeyo markii muddo kordhin loo sameeyo ama ha laga yeelo ama ha laga diido eh haddii laga yeelo in markaasi ay wajahaan qaabka ugu wanaagsan ugu macquulsan ee loo qaban karo doorasho lagu wada qanacsan yahay noocay dooniba ha noqotay ma 10 sana ma 5 sana ma 2 sana ma 3 sana ma sanadba ma 6 biloodba haddii laga diidana ummadda soomaaliyeed inay soo celiyaan maxaan ku idhahdaayto talada ha oo la yidhaahdo si guud wada tashado la isku waafaqo wax dalkan iyo dadkan lagu maamulo aad baa umahadsan tahay jaamacu waa yahay halkaas aan ku joojinaynaa barnaamijka bal waan ogaan doonaa insha allah xaaladdu sida ay noqoto kolleyba waxaad moodaa inay uun siyaasaddii karkarsanayd budaca yidhi kusii dartay wixii ka soo baxa maamul goboleedyada saamilayda siyaasadda iyo weliba garabyada isdiidan ee dalka soomaaliya aqalka sare iyo weliba saamilayda siyaasadda dhan waan ogaan doonaa wixii ka soo baxa dib baan idinkala wadaagi doonaa fi amaanillah